kulanti wacan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay cabdicasaar guuleed een daawadayaal qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa waxa ay maanta soo bandhigtay qaabka shirkadaha maxalliga ah ama kuwa kale ee brifatka ah ee sida gaarka loo leeyahay weli wasaaraddu wada shaqeyn karaan iyadoona kulan la qaadatay qaar ka mid a shirkadaha korontada iyo shirkadaha kale ee qeybiya biyaha barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa kulankaasi waxyaabihii ku saabsanaa iyo waxyaabihii looga hadlay sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka soomaaliya oo ay weheliyaan xubno ka tirsan wasaaraddaasi ayaa waxa ay kulamo la qaateen wafdiga socday hay-adda w h o ee caafimaadka adduunka oo maalimadii shalay soo gaaray muqdisho maxay ka wada hadleen warbixinno arrintaasi la xiriiraan barnaamijka idinkugu haynaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan howlgalka midooda afrika ee amisom ayaa waxa ay qalab xafiisyada kala duwan ugu qeybiyeen boliiska koonfur galbeed islamarkaana waxa uu qalabkan qeyb ka yahay qalabo inta badan ee gaarsiinaya amisom qeybaha kala duwan ee boliiska soomaaliyeed barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan baqdin laga qabo in duufaano horle ay ku dhuftaan qeybo ka mid a deegaanada bari ee puntland barnaamijka idinkugu soo gudbin doona qodobada iyo qodobo kale ead barnaamijkeena diradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba waagaakeen daawadayaal aan ku bilaabay si hordhaca barnaamijkeena aad ku daawanayseenba waxaa laga baqdin qabaa in dabeelo duufaano wata ay ku dhuftaan qeybo badan oo ka mid ah deegaanada puntland maamulka puntland ayaa digniin ka bixiya roob duufaano wata oo kusoo fool leh xeebaha badweynta hindiya iyo badda cas ee maamulka puntland qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha puntland ayaa lagu sheegay in dabeelaha oo ku socda xawaare sare oo jaraya 36 kilomitir ilaa iyo 40 kilomitir oo ay kasoo kaceen dhinaca waqooyi galbeed iyagoona usii jeeda dhinaca bari ee deegaanada puntland culimada arrimaha sayniska wada ayaa waxay sheegeen in muddo 3 cisho ah oo ka bilaabanayso maanta oo bishu ay tahay 24-ka Janaayo sannadda 2020 ay kusoo fool lihiin xeebaha deegaanadaasi puntland dabeelahan wasaaraddu waxay ka digtay dhammaan kulumaysatada iyo dadka ka agdhow badda in aynan gelin badda 3 cisho ee ay baddu aada ku kacsan tahay qaar ka mid ah magaalooyinka puntland ayaa haatan laga dareemayaa jawiga isbeddelka sidii hore ka duwan waxaana bilowday jawi roobeed iyo neecaw qabow waa markii labaad oo muddo kooban gudaheeda puntland ay ku dhufanayso dabeelo roob wata iyadoona la xasuusto in bisha diseembar ee sanadkii hore ee 2019 ay puntland ay ku dhufteen duufaano xooggan oo geystay khasaaro dhimasho iyo burbur hor leh waagaakeen daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diradda shabeelle qeybihiisii hore ayaan ku guda jirnaaye si hordhaca barnaamijkeena diradda shabeelle aad ku daawanayseen wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha xukuumadda federaalka soomaaliya marwo fuusiye maxamed shiikh ayaa maanta kulan la qaadatay shirkadaha ka shaqeeya korontada iyo sidoo kale shirkadaha qeybiyo korontada islamarkaana qeyb ka ah shirkadaha kale ee biyaha haddaba wasiirka wasaaradda tamarta xukuumadda federaalka soomaaliya marwo fuusiye maxamed shiikh ayaa markii kulanka soo ilaaday waxay warbixinta uga warbixisay waxyaabihii ay ka wada hadleen maanta waxaa isugu nimid inaan is abdadgarayno sharciga meeshuu noo maraayo aan idiin qeybino draftiga ugu horreeya hadduu ilaahay yidhaahdo sidaa ogsoon tihiin
waa ballanay ballantii aan u imaaday inaan oofiyo maanta. ballanta waxay ahayd markaan ballamaynay private sector-kii annaka inaan wax kasta wadatashi ku sameyno, wax kastoo nala soo gudnoonaada inaan idiin sheegno, wax kastoo raalli wax la isaga yahayna inaan aan qorno hadduu ilaahay yiraahdo. marka draftigeena waa naga soo baxay first draftigii. waxaan rajaynayaa in aad hesheen oo idinla qaybiyey, ma loo qaybiyey? in abukaataha uu idiin qaybin doono hadduu ilaahay yiraahdo. waa soo haysanaysiin maalmo, saddex maalmood ha idinku qaadato, afar maalmood, shan maalmood, kadibna wixii aad ka soo saari kartiin ama waxaad noogu soo dari kartiin aad ku soo daraysiin. haddana waa isu imaanaynaa, waa ka wada tashanaynaa. waxaan wada tashi ahaynna ma qori doono hadduu ilaahay yiraahdo. wax raalli laisaga yahaan naga soo bixi doono. waxaan rabay inaan update wax idinka siiyo. sharcigan waa ogtihiin wixii uu soo maray. juhdi badan iyo waqti badan aan gelinay. qoladii markii hore waa taan iska dhaafnay oo waqti badan naga qaatay, laba sano uu socday. kadib waxaan go'aansanay looyaro soomaali aqoonyahaano ah, aqoonyahaano injineero oo korontada inay qoraan sharcigii. nasiib wanaag waa ku guulaysanay. runtii looyaradana maanta waa fadhiyaan, injineerada waa idinla fadhiyaan oo soo qoray qoraalkan draftiga ah. aad iyo aad ayna ugu mahadsan yihiin juhdiga badan ay geliyeen. wax yaroo warbixinna kolleyba ayakaa idin siin doono wixay soo mareen iyo hadda wixi meesha uu maraayo qoraalka. aniga nairobi aan tagay, safarkii nairobi aan ku tagaan rabay inaan update yar idin siiyo. qolyihii world bank aan is aragnay waxay marka naga codsadeen in nin expert, international expert ay noo keenaan oo sharciga nagala shaqeeyo. wixii ra'yigooda oo international expert inuu kusoo diro ra'yigiisa, draftigan ayaga laftigooda waa u gudbinay. waxaana ku ballansanahay 17-ka bishan, 17-ka bishan hadduu ilaahay yiraahdo in ra'yigiisa iyo ra'yiga oo international inay kusoo dari doonaan ay dib noogu soo celinayaan hadduu ilaahay yiraahdo. kadibna aan wada fariisan doono, consultation aan ka yeelan doono. maanta waxaan rabay inaan briefingka yar idin siiyo, sharciga meeshuu maraayo, annaki iyo world bankan arrintaas aan kusoo heshinay. waxaan ka warsugaynaa bishan 17-keeda inay dib noogu soo celiyaan. kolleyba guulaan u arkaa. raggii kasoo shaqeeyna waa nala joogaan maanta, alxamdulilaah. ayaka laftigooda mahad ballaaran ay leeyihiin. dad badanaa nagu caryiriyey sharcigan, laakiin waa ku guulaysanay. guushaasna waxaa iskale dhallinyarada soomaaliyeed, aqoonyahaanada, looyarada, injineerada aad ayna ugu mahadsan yihiin. marka maanta waxaan aan isu kiin yeernay inaan draftigan idiin qaybino, abdadkan yar oo hadda aan idiin sheegayna aan la soo kulmina idiin sheegno. waagaa kendaawaadiya weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle. wuxuu idinkaga imaanayaa xaruntiisa dhexe. qodobadii kale ayaa inoo soo socda, bas iminka hadii aan eegno. taliska ciidanka midug afrika AMISOM ayaa waxa ay qalab xafiisyo kala duwan u qeybiyeen biliiska deegaanada koonfur galbeed soomaaliya. howlgalka midug afrika soomaaliya ayaa qalab xafiiseed ugu deeqay shan ka mid ah saldhigyada baliiska maamulka koonfur galbeed, taas oo qeyb ka ah kaalmo la xiriirta si saldhigyadu adeeg wanaagsan u qabtaan bulshada soomaaliyeeda. qalabkan ayaa ka kooban kuraas, armaajooyin,
كيد كقرالة ذا إميسس كأيوحة كفايسن دون صلجيدا بوليس كأمجالوين كأفجوي مركب بينب حضور برد على سدوكرنا وحاجر دون قلب إنا لجارسين دون صلجيدا بوليس ككوجا لديجانا ذا فكفك هالكاس ولا قرشينا إن لجيا إذا بوليس حفلة دان أو كذا عضي صلجيدا بوليس كمجال بيد دبا يا وسير كريمها جوده إمام كفر قلبيد إسق على سبق أو هذا الكجيري وحاء أمسوم كأماني kalmada si qalabka ah ee ka timid dhinaca Amisom that I mentioned before Amisom police are always supporting Sokoto state police they are giving trainings courses mentoring and day to day activities sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in qorshaha ay ballaarin doonaan ciidanka lana qorayo booliis cusub isla markaana ciidanka oo dhan 400 oo askari ay tababarayaan xilligaana we are planning to train another 400 then Amisom we are always relying on Amisom technicality and Amisom is one Amisom police are the one playing major role to train and to capacitate Hirga Daud oo ah sargaal Amisom muqaabisan isku xirka howlaha booliska ayaa sheegay in qalabka lagu deeqay lagu talagalay hagaajinta howlaha booliska uuna rajaynayo in qalabkan wax weyn uu ka tiri doono howlaha booliska Soomaaliyeed. As Amisom Police, we have through the Danish funded project, we have handed over office equipment that is chairs, firing cabinets and tables to the Southwest Police Force leadership. That is the police commissioner, which should be distributed to the five police stations of Afogoye, Maka, Baidoa, Wudu, and Badale. This furniture is meant to ease the work of the police officers and improve their operational capacities, which will help in turn improve the policing activities within the state. Waaga keen daawadii wali waxa daawaneysan barnaamijka dirada Shabeelle. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wali mas'uulin ka socota wasaaraddaasi ayaa waxa ay kulamo la qaateen wafdiga Suudiye hay'adda WHO oo maalmada shalay soo gaaray Muqdisho. Haddaba wafdigaani markii ay kulanka la qaateen waxa warbaahinta uga warbixiyay agaasimaha wasaaraddaasi caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo sheegay in wafdiga ka socday hay'adda WHO ay ka wada hadlay arrimo badan oo muhiim ah. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Saad hadda xogaal buu ahaydeen ama goobjoog uga ahaydeen. Maanta halkan waxaan wasaaradda caafimaadka ku qaabishay wafdi heer sare ah oo ka socda hay'adda caafimaadka adduunka dawladda oo dadku u yaqaanaan. Waxay ahayd markii hore wasiirada wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan wasaaradda caafimaadka waxay dalbadeen dadka iyaga in Soomaaliya loo soo diro sidii wax looga qabto caqabadaha caafimaadka oo wax taagan aan ka tashanno. Waxdagtii in Soomaaliya caafimaadka dadka la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed 50% ka mid ah adeeg caafimaad ma haystaan. Sidaa daraaddeed waxaan qiimeynaynaa in raadinaynay in loo helo dariiq loo maro in dadka dhammaanta Soomaalidu caafimaad helaan. Waxaa la ansixiyay oo dowladdu meel marisay waxa la yiraahdo adeega caafimaad oo loo dhan yahay universal health coverage ba afka ajnabiga lagu yiraahdaa, laakiin anaga Soomaali ahaan waxaan nahay adeega caafimaad oo loo dhan yahay, taas oo tixgelinaysa dadka Soomaalida oo danyarta ah in caafimaad la gaarsiiyo iyadoo caafimaadka asaga ah aysan dhaqaalahooda dhaawicin, dhaqaalahooda iyadoo waxba gaarsiin, waayo dadka Soomaalida waa ogtiin dhammaanto dan yar weeye inta haysata adeeg caafimaadna aad bay u tiro badan yihiin sababo kala duwan haatee. Waxaan isla aragnay inaan raahno caafimaadku dhaqaalad intee la'eg buu haystaa. Intuu haysto markaas la yiraahdo caalamka iyo ummadaha kale oo wax noogu deeqa aan raahno waddankan caafimaadku wuxuu u baahan yahay intaas matalan 1 bilyan hadaa tiraahdo haddana 300 milyan aan haystaa camal mithaal baan ka wadaa. Saas daraaddeed intaas dhiman in dowladdu ka howlgasho sidii lagu heli lahaa, taasoo suurto gelinaysa in walbo qof walbo oo Soomaaliya caafimaad asaasiya uu helo uu ku helo weliba meesha uu joogo. Wada socdaan dadka Soomaalida qofkii xanuunsada baabuur buu raacaya ama xamar buu aadaya ama meeshii kale boosaasa ahaato, Hargeysa ahaato, Baydhabo ahaato, xarumaha waaweyn buu aadaa.
ساس درادة أنه وزارة عافماتك وحوه هدف كيدو انقف والبو الصومالية تولد وجوغو عافمات أساسية كويدو وحيد لوغة باهدو عاصمتها إيميلها وأوين أيهين وح لوغة مارموه إن لآدو لكن نو والبو الصومالية عافمات وكهلو خاصة نمكال لغة بلاد هوي هوي يدالانك ما كان دولي وكس عوده شعينا قلا شقينين تاس أيدا وي هدف كقود والله سعودنا تاسوي ضد كصومالي أنا هنا يعني عارف ما تكون فلان مركا أنت هسبان ما أنت سوون بيت وفتوا هاد درت المرد وح بالحينة إلا رجال هي أركايان كدي من وحي كصوب waaga ka yanda wadiyal wali waxa daawaneysa barnaamijka dirada shabeelay qaybiisa dambayl soo gaarnay ee imika diyan eegno sida wararkeena aad ku daawaneysaan ba xilibanada aqalka sare ayaa maanta waxa hortagay wasiirka wasaaradda gaashaaniga xukuumadda federaalka Soomaaliya hadaba hadalkaas ayuu waxa uu uga warbixin sharciyeedka ku aadan arimahaasi waxa uu sheegay in loo baahayn xilibanada aqalka sare ee sida ugu dhaqsiyaha badan oo saxayeen sharciyeedka la tashiin gelini ee sharciga xasilta إلى ما قالك السيدة قدري وحصام رأي جيب بلد وحصام رأي وها شعبك جمهورة الفدرال حصام رأي يقودي الدفاع يقول ياش الشعبك كدي بأي وحوس وقود بيها لكسر سواء لوحوس وقود بيه وحيدهات يقودي الدفاع ولا كشي سمعي كدي بنا التنتربيشن كي نقود أسطان وحاكم وغطاء أقل كسرمانتا این جوان داد خبرت بدن ولی یه دم داد قلب سیدا قیبی رو کرد دوی، اما برای سرکیلو سوم نقل کاسو شقی برنامش که هد آنها عوض نکردی کاسو شقی، اما سنتیهن و هم فلیا سر هد بدومی اگر دفاع و شقی دمان انتخاب بدن حلبان دست سنتر داد دمان تو دوی ود حلن، حین که ود حلن ارمها قصیا شریگان. شرعيان أننا وان سميني لكن ماشى حتى آدك لطع تيو حاكم الأهدان دادان وحال سميني شرعيان يكون سقال بغول وحال الله بولتينو وفي الشالة أيوك صوبحي وشرعي نمبر لح صوبحي صدني كرودي ديسمبر كون سجال بقول له إن سجال كي أنا لا صحيحي كرودي جنوري كون سجال بقول له طلباتن كي هو صحيحي من رحبيني هني يريدي الله من حرسه محمد سيافر وحنا بقرنا دالسا صلاح حد كان أنا جان صوبرني وبقرني وحنا في ريا واجل السمين هاي جنرال صاحب كنا دوبيدي ده دفنية، جنرال كاروي جوين واجس، وحناك قرن دالة، صلاة هذا نحكي سو قرني، يدو وحبك بدلني، سواء هو قادني وحيد هاي تراش الستاندرد كا، هو نلاش شقية، أما دول ده كلا هذا أو إيش يقدر يجي أوروبا، أما إيش يقدر يجي تركيا أنا قطع أما وقتی هدف دولت قرار کرد، انتان انتوج های ملتی تجیب بدن علاش شقایی، دمان تو دهیلی و هنگامی داد و کب نمود، و حین قب حان دادس، تو بدن، دل کستن و حس و اوقات، لکن آنها و هنگ قادنی سیان لودیه، مذاهل سرایا که انتی اما معرض کوا. اما وزیر گاشان دیگر آیا وجودی سعی دهی این سرکیش سرای هدی جوی نی حلقه کاره تاسمه هن و انسان قرار نشانه این نوجری آمین من کری آیا مسلمان و هنوز قصدی قرشها ورش سنتلاد هدی کنواهی کنی سید بودیس که این کار کسیده علم دارد کسیده
si loo dhiso waxaa marnay runtii laga soo bilaabo shirkii UK ka dhacay maamul goboleed iyo madaxweyne national security architecture in lagu hagaajiyo ahayd. Taasi waxaan sameynay in la sameeyo wax la yidhaahdo ORA, in deegaamada lagu sameeyo operation readiness assistance. TE-da heerna waa midda haddana gaarsiisay inaan biometric sameyno deegaamadii la tirakoobo la diiwaangeliyo, ciidamada loo sameeyo health verification, loo sameeyo failing system oo galfida loo sameeyo. Annaga hadda waxaan soo dhameynay ciidamada oo guud ahaan gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay fail system maanta ay leeyihiin askayga oo details-kiisa uu ku jira asigoo hard copy ah, asigoo soft copy ah. Gudahan daawadayaal, intaas ayaan jecnaa kusoo gabagabeeyay barnaamijka diiradda Shabeelle. Xilligan oo kale aad ka daawataa TV-ga Shabeelle. Haddii barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV. Waxaana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka diiradda Shabeelle. Thank you.